boqorka beelaha dir boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf Tiriye oo qayb ka mid ah warbaahinta ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shacab weynaha reer Soomaaliland ugu baaqay inay la shaqeeyaan xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi sidoo kalena inay nabadgelyada ilaashadaan iyo inay iska ilaaliyaan waxyaabaha ay qabyaaladu ka mid tahay boqorka beelaha dir boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf Tiriye oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa hoggaaminta wacan iyo kala dambeyntu waxay lagama maarmaan u tahay nolosha aadamaha adduunka waxa ilaahay ugu talagalay afcaashiisa ka dhacaysa in la maareeyo maamulo lana asteeyo horumarkeeda suurtagelinta jiritaanka nolosha ee adduunka marka maanta bulshadeennu hoggaan u soo halgamay oo u soo dagaal galay oo wax fara badan tan u soo qabtay ayaa maanta ilaahay idin siiyey inuu idin hoggaamiyo oo ah madaxweynihiina Muuse Biixi Cabdi inaad isbarbar taagtaan oo la shaqaysaan u baahanahay inaynu iskarab taagno wixii uu kama dambeynta isagu u shaambada iloogu dhufto wixii kama dambeyna aakhirka waxay noqotaa bulsho bilaa majaro ah bilaa madax ah bilaa mica ah isku wada eg bilaa qorsho ah nolosha aan waxba ku soo kordhin miyi iyo magaalo toona meelna aan ka socon meelna aan u socon bulsho kasta oo nolosha wax ku soo kordhisay aqoon dhaqaale dhisnaan bulsho siyaasad iyo wax wada qabsi waa bulsho leh hoggaamin aragti leh iyo kala dambeyn iyo ixtiraam dhexdooda ah ummadda reer Soomaaliland waa ummad meel ka soo wada jeeda isku awoowa iswada dhalay faamili ah qolooyin ma kala laha qolooyin maanta ka haysta iyo ka waayey iyo ka barito helaya waa faamili midna waxba inoo tari maayo haddaynu qabyaalad ku raacno qabyaaladuna sideedaba isma taagto labada kala bahdaa bay aakhirka tiraahdaa kanaanu kala bahanay muxuu madaxweynaha u yahay kanaanu isku bahanay u noqon waayo markaa meel istaageysa ma jirto maalinba ka inoo guuleysta ee codka aynu siino waa inaynu iskarab taagnaa la shaqaynaa la soconnaa maalinta mucaaridka maalinta ay tartamayaan ayay xaq u leeyihiin inay waxay doonayaan ka hadlaan maanta si Soomaaliland uma baahna inay mucaarid waayo ictiraaf ma hayno cadow yeenu waa badan yahay inaynu mid noqonno ayuunbaynu ku guulaysan karaa dardaarankayga ugu dambeeya waxaan idinkaga tegayaa markii aan maray dunida waan ku farxay sida aad wax u qabsateen iyo heerka aad gaadheen waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa maanta waxay aad qabsateen waa wax Afrika oo dhammi ay la yaaban tahay waxaan kaloo idin sheegayaa haddii aad mid noqotaan hadafkiina waa gaaraysaa waayo wuxuu Ilaahay idin siiyey madaxweyne aad si buuxda u doorateen oo u soo halgamay waddankan Soomaaliland sida runta ahna maanta Soomaaliland waa uma baahna mucaarid uma baahna mucaarid dabadeeda wax ka oranayo kaalay hortayda wax ka dhe cidi waxba ima siin wixii aan dunida ku soo arkay ayaan idin kala hadlayaa ninka oranaya dawladda laaluushtay ninka oranaya ciddana ii timi inamadii saxaafaddun baa yaag fadhiya iyagaan u yaadha dawladda cid kama arag mucaaridkana cid kama arag wixii jiraan ka hadlaya xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa